walaalayaal muhiimadaan isugu nimidnay waxa weeye toddoba sannadood iyo bartihiina soo maray ee kulmiyayna baday guud ahaan Soomaaliland iyo gaar ahaan gobolka Awdal inaynu beddelno oo farteenna ku beddelno. Waqti kooban baa inoo dhimanaa farcishaa inaan insha allahu haddii Alla dhaho maalinta doorashada 13-ka inaan xisbiga beddelno oo aynu ku beddelno xisbi aynu sahaminay oo aynu shirabinay oo meerarkii inoo saaran yahay oo harqoodkii ku xidhan yahay oo irfidii ku xidhan tahay oo marashadiisii wata oo ninkii wadayna uu dulihii haysto oo dhaqaaqii u baahan kaasi waa wadani. Walaalayaal, waxaan idinleeyahay xisbiga Wadani haddii in yaroo taariikh aan ka sheekeeyo oo kooban Maxamed Cali ow Cabdi anagu hore iskuma aqoonin 2014-kii qaaradda Australia isaga iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Xoog ninka la yidhaahdo ayaa noogu yimiday iyaga oo markaasahan u ahaa xisbiga oo xisbiga markaa la rabay in la gaadhsiiyo qaaradaha. Maxamed, halkaasaan ku kulannay mabdi'ii uu xisbiga u waday oo ahaa mabda' fog ayaan ku heshiinay una aragnay inuu yahay ka Soomaaliland dhaqaya guud ahaan gaar ahaan gobolka Awdal oo dhibaato badan ka soo gaadhay xisbiga kulmiye in oo fikirka uu Maxamed wado uu yahay mid ka dhaqaya gaar ahaan gobolka Awdal guud ahaan Soomaaliland. Maxamed, halkaasaan isku barannay. Maxamed waxa weeyaan waa diblomaasi, waa nin aqoonyahana, waa nin fiiro dheer. Maalinta laga bilaabo anuu garabkiisaan soo taagay, uguma iman reer, uguma iman soo raac dhuuni, laakiin aragti baan nimidaysay Maxamed walaalkay. Aragtidiina waxaan rabnaa insha allahu inaynu ka midha dhalino haddii aan la yidhaahdo. Aragtidaasina waxay ku jirtaa xisbiga Wadani. Marka waxaanu leeyahay insha allahu aynu xisbiga kulmiye waxba ku tiiqtiiqsan mayno dhibaatadiina soo gaadhsiiyey inayn beddelno haddii aan la yidhaahdo. Bisha 13-keeda waxaan leenahay badaluu kulmiye, badaluu baanu leenahay.